danjiraha dawladda federaalka Soomaaliya u fadhiya wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka warbixiyay qorshayaasha safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ee sanadkan 2016ka sida warbixinta warkaan nooga soo diray magaalada Johannesburg wariyaha Mahad Maxamed Sheikh Mahad Stila danjira Jamal Maxamed Barro oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsamay tan iyo intii loo soo magacaabay safiirnimada iyo dawladda Soomaaliya oo u kordhisay wadamada uu danjiraha ka noqon doono oo ay ka mid yihiin Zimbabwe, Swaziland, Angola, Botswana iyo Mozambique kuwaas oo uu sheegay in laba ka mid ah ay hadda ka aqbaleen wax hadda oo safaarada aan deganayn la ii magacaabay aniga shan dal oo ku yaal Koonfur Afrika waxaa ka mid ah Botswana, Mozambique, Angola, Swaziland iyo Zimbabwe waxaa safaarad ka noqonaya ama waxaa hoos imaanayaan safaaradan ayaa hoos imaanayaan waxaa jawaab ka helnay ilaa hadda Botswana iyo Mozambique ay ogolaatay inaan dhiibno warqadii aqoonsiga ah ee safaaradnimo inaan dhiibno safiir Barro ayaa si gaar ah uga hadlay tasiilaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed u fidiso safaaradda isagoo sheegay inay aad u fududeyn doonaan howlaha ay safaaradda uga baahdaan dhammaan jaaliyadaha ku dhaqan wadamada hoos yimaada safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika sidoo kale waxaa diblomaasiyiinta daraasad ku sameeyeen daraasad kadib ay sameeyeen waxay isku afgarteen in gobollada fogfog la gaarsiiyo oo loo dhoweeyo adeegyadii loo soo doonan jiray safaaradda mar dhowna waxaan ka bilaabi doonaa haddii ila hedmo Cape Town ayaan ka bilaabi doonaa keliya waxay usoo doonan doonaan meeshan baasaboorka laakiin howlihii kale oo sida go-home-ka iyo warqadii dhalashada iyo warqadii sugnaanta waxaan u geyn doonaa waxay ka qaadan doonaan meel ka mid ah Cape Town ayay ka qaadan doonaan arrinta baasaboorada oo soo daahi jira iyadana wax badan ayaan ka qabanay waxaan go'aansanay bil kastaba in baasaboorodeedii la keeno safiir Jamaal ayaa dhanka kale ka hadlay inay ka shaqeynayaan sidii ay minxooyin waxbarasho iyo tababaro ugu heli lahaayeen ardada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankeena iyo wadamada ay safaaraddu ka howlgasho dhinaca kale oo waxbarashada sidoo kale waxa aan wadahadal noo socdaa wasaaradda tacliinta sare iyo tababarada sidii ay u heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ardada ah ee ku dhaqan Koonfur Afrika deeq waxbarasho ay u heli lahaayeen taasna waxay noo meel fiican ay noo maraysaa deeq waxbarasho iyo tababaro xirfadeed danjira Jamaal Maxamed Barro ayaa warbixintiisa ku sheegay inuu sii xoogaysanayo xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeeya dawladda Koonfur Afrika isagoo tilmaamay hay-ad Koonfur Afrikaana inay ka caawinayso dhammaystirka dastuurka Soomaaliyeed ee qabyada ah accord oo ah hay-ad South African ama Koonfur Afrika laga leeyahay ama dawladda South Africa hoos imaato waxay Soomaalida ka caawin doontaa dhinaca dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka dhacaya 2016 Jamaal Barro danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa waxaa hor yaalo dhibaatooyin badan oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada loo soo magacaabay ay ka cabanayaan kuwaas oo ay ka mid yihiin sharci xumo dhac iyo boob loo geysto ganacsiyadooda iyo dalkugallada wadamadan oo aan inta badan la siin Soomaalida Mahad Maxamed Sheekh SBC TV xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Pretoria Koonfur Afrika